مناسبة لغو حسي سند قورة دي لبيا صدنادي كسو وريكتي حول قلكي بيرجيح يهل جنكي قدادا اي اسنم او اي فليين مجاهدين تي اسنم لبيا طبانكي ابريل سندكي كوساقال بغول اي لبيا سديتنكي ايا لغو قبتي ترتن كوباد عقو لغو حسي مغالا ده هرقيسة غارهان قرونكو كوباد عقتي محمود احمد علي tartan kan u dhexmaray ciyaartii kama dambeysta labada kooxood ee ku kala ciyaaray magacyada Arsenal iyo Real Stars koobkan ay suurta gelisay ururka saxaafadda Somaliland ee Solcha waxaana saddexdan kooxood ee tartankan ugu sareeyay tirays qalabka kubada cagta oo dhameystiran ugu deeqay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse قدوميها أورو كهير قرن إسحافد سوماليلان مدني حسن محمد يوسف أيا شرحيها أهمية دا أي لا دا هاي إلا حسوسنا دو شخصيات كوح قباد كموغضو وغتاقي بلشدو دا وحولا كوا يمورمي هلغن كي برچه إي لغولا بحاي مجاهد عبدالله أسكر إي أي فليين مجاهدين وهرقع يو إبراهيم كودبور بل يربا تربا بضان إي كسوغي بشي عيارتان قيمها لي إي قلبتها عينو كوحوصينو كوبي سدن قردي كسو وريكتي مالين تي تاريخي غا هيد عددي ياب كرا هيد كد عدي مغالا ده هرقيسا كونو يسقال بغل سدحي سديتن كي مان توقلي و هيد لغي يطوان كي أبريل مجايد كالكنا ينو كوحي سينو إبراهيم إسماعيل محمد إبراهيم كود برلو يقان لي وحيا هيد عددي isaga iyo ciidan uu hoggaaminayay ku badbaadiyeen ilaa naxariistii jannada ka waraabiyay ee maxaliyeegi Cabdullaahi Askar barxad ee labadoodaba Allah uu naxariisto iyo intii kale ee ka hawlgashay iyo dhamaan intii dalka uu soo sheeyday waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo fantaxada uu maro agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamed Axmed Xuseen ayaa isaguna ka waramay kaalinta dhalinyaradu ay ku lahayd halgankii dib u xoreyntii iyo walibana dejinta nidaamkii Soomaaliland ay ku caanamaashay waxaana uu Xuseen bulshada iyo dhalinyarada reer Soomaaliland u taagan yihiin meel marinta qadiyada Soomaaliland ee ah inay noqoto dal madax banaan taliyaha aaga bari ee ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa gaashaan la dhexe mursal ayaa dul istaagay doorka dhalinyaradu kaga jirto ilaalinta nabadgelyada iyo halgankii kala duwanaa waxaana dhammaan mas-uuliyiinta munaasabadan ka soo qayb galay naxariistii janno ugu duceeyeen dhammaan mujaahidiintii naftooda u horay xoreynta dalka Soomaaliland ciyaartan aad u xiiso badan ayaa dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magacyada Arsenal iyo Real Stars oo lagu xusayo mujaahid Ibrahim Kodbur waxaana ciyaartu waqtigii loogu talagalay ku dhamaatay hal gool iyo hal gool waxaana loo dhigay rikoorayaal ama laago xorta oo guushu ku raacday kooxda Real Stars oo ku guuleysatay koobka lagu xusayay mujaahid Ibrahim Ismaaciil Maxamed Ibrahim Kodbur mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta ururka saxaafadda Soomaaliland ayaa deeqda qalabka ciyaaraha oo dhameystiran oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ugu talagalay saddexda kooxood ee kaalmaha hore ka soo galay tartanka lagu xusayo mujaahid Ibrahim Kodbur iyo mujaahidiintii la hirgeliyay halgankii lagu la baxay mujaahid Cabdullaahi Askar ee loogu magacdaray Birjeex